qolyahan gaalada markaan international cooperation ka joogay waxaan isku qabsan jirnay poverty alleviation programs oo fakhriga lagula dagaalamayo saboolnimada. War haddaad infrastructure noo samaysaan, fakhriguba waa baxaya, dhaqaalaa abuurmaya. Ya, dhaqaalaha hadda ka abuurmaya dekedan iyo jidka la samaynayo baaxaddeeda waad arki doontaan markay dhammaato. Waanan idinku mahadnaqaynaa marya labaad iyo mar saddexaadba. Dayaarad baana sugayso, waad ogtihiinoo habeenkii dhulka lagama duudo. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana salaamantii dhammaad. Aad iyo aad uu mahadsan yahay xildhibaanku. Haatana waxaan u yeerayaa xildhibaan Professor Dalxa. Annagoo ka soconna xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwa golaha shacabka iyo aqalka sare, inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha lahayd ee maanta dekedda garacad lagu furayay, taasoo aan u aragno dekeddani inay tahay deked Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay farxaddeeda iyo reereynteeda idinla wadaagayso. Annaga baarlamaankiiyow, haddaad na tidhaahdaan meel kastood nooga yeertaan, waa idinla joognaa, waana idinkala soo qayb galaynaa. Taasina waxay daliil ay u tahay Puntland iyo federaalka isku tuurtuur baa laga sheegay inay waxba ka jirin mar haddaan annaga aan joogno. Dowladda Soomaaliyeed ee dhisani waa dowlad parliamentarian, madaxweynaha ayadaa keentay oo doorata, ayadaa baarlamaanka guddoonkiisa guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen doorta, iyaga prime ministerka iyo xukuumaddiisa codka kalsoonida siisa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, siiba annaga dadka beeraleyda ee halkaas jirno akhyaarkoo ka jooga kunkeeda ku dhan, mar haddaa baarlamaanka idinla joogo dowladdi way idinla joogtaa. Waa markii iigu horreysay anigu ee aan garacad imaado, aad iyo aad bayna farxad iigu tahay. Marar badan baa lagu celceliyey Puntland waa hooyada federaalka, debar haddii hooyada federaalka hooyo mar haddii dhinaceeda ama codsi ka yimaado ama arrini ka timaado loo kala hari maayo. Marka farxad bay noo tahay maanta kasoo qaybgalka wanaagsan aanu ku nimid, iyo niyad samida iyo soo dhoweynta aanu dadka iyagii kala kulannay. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo inaanu soo gaadhno dhulkana, aanu aragno nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo farxadda taalla. Waa qodob waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii maanta inaan aragno dekadda maanta lagu dhiiraday in la dhiso. Wax waliba waxay ka bilaabmaan tallaabada geesinimada ee dhiiran in marka hore lala yimaado go-aankeeda, in dhammaystirkeeduna insha allah aan hubo inuu iman doono. Marka taasi runtii waa bogaadin aan u soo jeedinayo madaxweynaha iyo madaxda iyo gobolka iyo dadku. Hawsha runtii weyn ayay u gutadeen. Waxaan jeclahay inaan u yeero warsame warsame qolofay hadduu meesha ka dhow yahay, suu dib ugu inoo siiyo warbixin tifaftiran ee ku saabsan kambeeniga wadaagsan iyo shaqada meeshay maraysa. Haddii la haydmo shaqadii maalinka maantaya, waxaa halkaa fadhiya oo noo diyaara shaqa kambeenigii labadii kambeni oo kambenina consultantiga ahaa oo ka tala bixin lahaa dhismaha dekeddan kontrooli lahaa. Shaqaalahoodii iyo qalabkoodii baa u diyaara, barnaamijkoodii inay wataan waa dhamaystirayaa. Waxaa kale oo fadhiya oo tiimkaa ka dambeeyo dharka gadiidana, tiimkii shaqada bilaabi lahaa kambani titi and construction la yidhaahdo oo dalka turkishka laga leeyahay, oo iyaguna dhismahaas qalabkoodii u keenay oo dhisahayaba iyaduna goobta diyaarku. Haddii idanka ilaahay ka dhigo, barnaamijkaasi wuxuu soo dhammaaday. Wax la soo wadaba wuxuu garabta ku soo gabagaboobay dhagaxmidkii aan dhigannay in shaqadii noo bilaabato. In Somalia is down as happened in Turkey for us. Tallaabo kasta oo horumar ah oo Soomaaliya ka dhacda waa tallaabo horumar ah oo ka dhacday Turkey.
Garat Seaport Project is not a new project for Puntland and Somali. At the same time, it is a new gate for Africa. بسمها دكتور جراد ما هن هرمر كسو بيري بنت لاري سومالي أو غرها وحي نقول سا جيت ويجي أفريقيا. So for I don't bore you too much. I will only summarize about the project. The Garat Seaport Project has a seaport with 10,000 metric ton ship capacity that is connected with a main road to the, as you see, to the storage area. أنا يوم وقت بدرين كي قادر إني نوحن سوكو بيا مشروع عن اسمها دكتة جراد وحكاك يوم نانا يا اسمها دكتة ودوين واسكفرت اسمها دكتة يوم ماشا البخار هذا يا حبيسي دون غوني ستورج إيري دون غوني سو أيوكاك يوم نانا يا سيد خلاص بيبط In a storage area, in future, all items is planned for loading and reloading, such as bulk material, livestock yard, the container site, and all items need for a seaport. غيبتا بخارض وحن غندو انتا ماشي لدي لها ألابتا كارجوغا ماشي حولها لقدو فين لها ماشي لغوك لدي لها وحكا ستوق بدعاء تكدس كده جاية أما كده فاني We have a plan to, inshallah, finalize the project in 2 years and to open the operation for your usage. On this occasion, I want to thank you again for listening and inshallah the God blessing be on Garat, beautiful Puntland and all Somali. مر لغات أيها المحيطين يا بنتلان تقرح ضبطاً يا دمان صوماليا واني لما هني مهذا للمياه السلام عليكم Thank you شرف وين بييتا هيك كان عصتا أهان إن أنت صوتي بقالوه لقى حبيقة تكدان مهم كأه أو أفريكا أو دان مهم بوأه يا عالم كإنتي سكالاتابا أب بمهم لغوتا إن أنت صوتي بقالوه حبلا دان مانتو waxaan maamul jeedinaynaa allah boqorka ah oo noo soo rageliyay iyo madaxweynaha puntland oo noo soo rageliyay inuu na soo qaado oo na keeno oo ganacsadeedii hadda jar uu joogtay nagu soo casuumo nagu soo daro ganacsatada soomaaliyeed meel kasta ha joogtee tekadii garaacad waa la bilaabay waana dhismaysaa gudoomiyaha degmada شريبة موش الشيء إذا يصدق قارة هر باقتي صدق لنا هريتنا أي أو سياسيين هريتها ودنتين الله ونعرسته أي سورة الويلي رك هراء واحد هم دور قار عبدولي مدحين عبدولي ونسيب بري هاي نسيب كيسي لشيء ما هو بيجي إني وقت جو شو بدك تجي بلا وقت مركز دو ونسيب بري عبدولي هراء لوش مركز نسيب كيسي ما هو بيجي ما أنت inay dekedii bilaabato dhammaan ganacsatada Puntland oo hawshan isu xilqaamayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan kula dardaarmayaa oo aniguna aan ku jiro ugu horeeyo sheerku yuu ina ka xir oo sheerka yuu ina ka xir dekedaana socotay sheerku yuu ina ka xir waxaad loogu celceliyey in madaxweynuhu nasiib badan yahay xilliga ku soo aaday waxaa isagoo masiirka la wadaaga wasiirkeena Saciid Maxamed Raage waa wasiirka dekedaha haatana halkan ayaan uga yeeraya inuu kala sifeeyaan wasiirsadu laakiin waxaan ogahay intii saddexdii afartii maalmood jireen kulli garacad iyo wadadeeda intaba waa laga hadlayay ama dowladdu waa ka hadlayay laakiin waa loo kala sii batayo intaaba dowladda joogay maantii ugu horreysay ee sunaamul ka dhacay halka laga soo degay ilaa maanta
ولا تاريخ ولا تاريخ هيا مركا ما دام الدولتي عبد الولي اي تشارلز اي شيء ان شاء الله وانا ما يصير مسا حد الله يرادو وحنا مالينا يا انا وقت بدن انا قادم دوري سان اي كو بلاد بوتو شركه الله يرادو وداكسين رتي يغنا ادي اد بان مهد علنيا مدى بدن مدى دي قادتي كل ما انت انا جوغي شغله وي كو جيري وين بالغاتين وحبدن بعدنا قاصور مري وحنا شعلا لها رتي لو تاغيرو وحق وحي مارك هدين عبد الولد يدعى شعب هذا وحي وبا هذان وانا نسمع كان دكت قرع من نقول يا سميد قرع الليل هاي ومن سومالي الليل هاي بين قدرته وحي من دون عمرك دكت تبادر لقاله وحي من دون شغلي ضد بايدين من دون غير قرع كيفين هاي من زاد سيد عبد الساس وقرع من دون تار ولا يلان يا مش ضد كلا يلان دون iyadoo run ah shaqadii lagu dhaqaaqo oo la bilaabo waxaan u mahadcelinaynaa ilaahay noo suurtageliyey oo nagu kaalmeeyey oo fikirkeeda na siiyey iyo intii kale hadday ahayd isimada hadday tahay dowladda hadday tahay ganacsatada hadday tahay dadweynaha intii fikirkooda iyo cududooda iyo maalkooda ka qaybgashayna waxaan leenahay ilaahay ha ka baarku waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadalba ilaahay inuu ka yeersiiyey hadalkaasi wuxuu ahaa puntland ha isugu tashato waxaan u maleynayaa ducdu ahaa ilaahayna waa noo aqbalay oo waxa weeye muxuu ahaa waa aragnaayo mashaariic kale oo lamid ahaa wax weye dalka iyada keliya ma ahane sida wadooyinka iyo airborada iyo wax kale oo lamid ah oo isku tashigaa isku bilowday oo noo hirgelay shantii sano madaxweynaha mandate-ka u haystay iyo dowladduba baa jira hadalka sharafta leh haatana waxaan u yeerayaa islaam bashiir islaam cabdilla islaam faarax inuu galmadsiinayaa hadii lahayn munaasabadan taariikhiga ah oo ah munaasabadii labaad ee ka dhacda garacad oo ay ka horreysay tii lagu dhagax dhigayey maantana ay tahay bilaabidii shaqadii lagu dhisayey dekedda garacad waa maalin taariikhi ah qof kasta oo kasoo qayb galayna ee muhiimad gaara u leh noloshiisana u noqonaysa maalin u xusuusto dekeddan waxay soo madhay marxalado kala duwan marbay waxay ahayd fikir marbay waxay ahayd magaalada garacad xeebteedu ma noqon karaa deked oo daraasad dheer lagu sameeyey oo lagu guulaystay natiijo fiicanna ay soo baxday waxay soo madhay in heshiis laga galo kambaniga dhisi lahaa oo hadda goobjooga waxaa heshiis laga galay kambani kale oo ka hadlay goobta oo ah kambani consultanty ah oo hawshaan wadi doona hagi doona haddii ilaahay idmo waxay soo madhay in loo aruuriyo dhaqaalihii lagu howlgeli lahaa intaas oo dadaal ah oo muddo ku dhow laba sano socday waxay dhashay maantay inaynu isugu nimid in ay dekeddii bilaabatay oo gulweyn ah ilaahay baa mahadda iska leh iyo intii ka soo shaqaysay oo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo xooggooda iyo dhaqaalahooda gelisay intaas ka bacdi waqtigu waa gaaban yahay makhribkii baa dhow deked waa hanti umadeed waa hanti isticmaalkeeda aan la taxiin sidoo kale waxaa la mid ah eeraboorada iyo wadooyin dekedda garacad haddii ilaahay idmo oo lagu guulaysto
oo muddadaas kooban ay ku dhisanto waxay noqon doontaa meel ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa isticmaalkeeda oo aan la kala xigin. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ama Soomaaliya ha joogto ama waddanka dibaddiisa ha ku maqnaato inay u furan tahay inay ka qayb qaataan oo ay maal gashadaan jakada. Haatana waxay la soo dhaweysaan madaxweynaha dowladda Puntland aad iyo aad bayna noo farxad gelinaysaan. U faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maalintan taariikhiga ah, goobtan taariikhiga ah, iyo dhagaxdhigga maxaa la yihahdaa bilowgii dhismaha dekedda Garacad. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa martiqaadka, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyaashii xafladdan isuka ay keenay oo ugu horreeyaan guddiga wadaagsan ku haya gacanta dhismaha dekedda. Aad iyo aad baan ugu mahadsanyahay guddigaasi, si Islaamku sheegay waqti dheer iyo duruufo kala duwan ayay soo martay bilowga dekeddu. Udhabradeygoodii iyo dadaalkoodiina waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale isimada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolkan oo runtii lafdhabar u ahaa dadaal weyna iyo jud weyna ku bixiyey in mashruucan uu hirgalo. Aan qiyaasi karana la-aantood inaysan hawshu ay bilaabateen sida ay u qurxoon tahay una muuqatana aysan suurtagashay. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Inta kasoo qayb gashay wufuuddii dowladda federaalka ay ugu horeyso runtii xildhibaanadii iyo marti sharafti kale ee nooga timid caasimadda, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dabcan waqtiga ayay u suurtageli waayey inay nala sii joogaan, laakiin waa aad baan uga mahadnaqaynaa imaatinkoodii, kasoo qaybgalkooda iyo dhiirigelintoodii inta ay meesha ka yiraahdeenba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale intiina kale ee kasoo qayb gasheena waa mahadsan tihiin dhammaantiin. Kambaniga nasiibka wareh inuu dhiso dekeddana waa bogaadinayaa, waanu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanan ku dardaarmayaa in xil gaara la iska saaro ammaankooda, nabadgelyadooda, soo dhaweyntooda iyo marxabayntooda intaba. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa maalin taariikhiya weeye maanta. Waa maalin Puntland ay sugeysay, waa maalin Soomaaliya ay sugeysay, waa maalin dadka deegaanka Garaac ay sugeeyeen, muddana ay ku taamayeen wey. Haddii la is oran jiray Garaacad in dekad laga dhisaahi, dad shacab ahay dhistaan, isku tashadaan, hadday riyo ahayd maanta run weeye waa idin muuqataa runtii. Waxa uu yiri guddoomiyuhu Cabdixamiid, wixii rag ku tashado xoranaya dumarkan lagu daro, rabbina aqbalo waa riboobaa. Waxaa su-aalu tiraahdaa oo kale, rag tashaday cilwatoodu kala taka nabad. Marka waxaan runtii kalsooni ku qabaa mashruuca maanta bilowday, guusha ku bilowday, quruxda ku bilowday, inuu guul ku dhammaan doono, quruxna ku dhammaan doono insha Allah. Wax badan oo la islahaa ma hirgeli karaan ayaanu haynaa inay noo hirgaleen. Runtii Garacad dekeddeeda waxay ka mid tahay mashaariic dalka ka socota, qaarna ay hirgaleen, qaarna ay socdaan. Waxaan oran karaa marka kaabayaal dhaqaale oo lagu daray isku tashi waxay dhashay Garacad dekeddeeda. Waxay dhaleen mashaariic kale oo tiro badan oo Puntland ka socota oo leh ay raboortooyin dekedo iyo jidad intaba. Kuwa badan oo aan dhagax dhignay insha Allahu oo qorshaysanna waa jiraan, waan la socotaan. Kuwa dhammaystirmayna way jiraan. Kuwa dhammaystirmay oo airborki uu ka mid yahay Boosaaso, airborka Garoowe, wadooyinka socda oo Ceel Daahir, Ceergaabo, Kalabayr, Caluula, Qardho,
meesha la yidhaahdo Banderbeyla, Eyl iyo Garowe, Sherbi iyo Xingalool, Boosaaso iyo Qandala, iyo kuwa badan aanaan soo koobi karaynin. Waxa laga yaaba marka inuu isleeyahay qofku wuxuu akhriyaa maxay tahay madaxweynuhu. Waa dhab weeye, intaba waa samayn karaa. Inta haddaan ku guulaysanay iyo intaan oo dhimman, intaan oo dhimman baa sahlan baan isleeyahay. Marka waxa weeye in niyadda hadda aanu hayno iyo qaabkaan u tashanay iyo in la midihi inaanu ku dadaalayaana laka rabaa. Waxaan aaminsanahay sidaadana dadka Soomaaliyeed waa dad ku sifoobay inay yihiin dad intrabrunlyara, dad curiyayaala, waxna suubiya. Waxaan u baahanay oo kale waxa weeye taakulayn u baahan yihiin, taakulayn iyo jihayn iyo directions in la siiyo oo keliya. Waxaan ku dadaalinaa marka insha allahu cid kasta oo mas-uul ka ahi dalkani in ay wadada saxda ay qaado, dadkana lagu hogaamiyo, laguna dadaalo in ay is-aaminaan, in ay awooddooda aaminaan, inay Ilaahay kalsoonaadaan, inay tashan karaan, waxna qabsan karaan. Waxaan rabaa inaan kaloo sheego Puntland hal dekad uma baahna. Waxaa markii xeebta Soomaaliya oo 3,300 oo kilomitir ah, Puntland xeebteeda markii la yareeyana waxa la yihahdaa 1,440 kilomitir, markaan badan waxaana 1,600 kilomitir weeye. Imisa dekad bay qaadi karaan? In badan bay qaadi kartaa, hal dekad, laba dekad, saddex, afar, inta way qaadi kartaa. Middaada kale, sida odayaashu sheegeen, madaxduna ay ka hadleen, dekad marka la sameeyaha gobol kale iyo mandaqad kale kuma koobnaato. Waxa ay taakuleynaysaa oo ay u adeegaysaa Soomaaliya oo dhan, waxay u adeegaysaa dariska 120 iyo 110 milyan oo Itoobiyaan ah oo aan dekad lahayn baa daris nala ah. Garacadna waxay u jirtaa in ka yar 300 kilomitir. Marka mashruucini mashruuc reer Garacad maaha, mashruuc Mudugna maaha, mid Puntland maahe, waa mid Soomaaliyeed, waa mid mandaqada oo dhan anfacaya weeye. Saa inaan u aragno, saan inaan u aan fahmno ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego Puntland maanta mashaariicdu si siman ayaa gobol kasta uga socotaa, waana wada gaaraysaa dalka oo dhan, waa ay wada gaaraya. Waxaan rabnaa marka in waxaan maqlay dadka qaarkood oo hadallo xanaf leh ku hadlaya, dadka Puntland waa dad isku mid ah, waa dad walaalaa weeye, dad ehela weeye, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku dhacaana. Waxaan rabnaa marka in magaalo iyo gobol ma kala laha, horumarkuna waa loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu saan sheegay meel walba uu gaaro. Marka waxaan rabnaa in laga digtoonaado hadallada dadka kala fogeynaya. Ujeedadaada waxaad ku gaari kartaa midnimo iyo wadajir, kala qaymi laguma gaarayo. Marka waa digniin weeye. Waxaan rabnaa dadka in wanaagooda lagu hogaamiyo lana tuso insha allah. Mashruucan marka oo jaaca dhagadheer ka dhawaajiyey, mashruucu maaha dekada keli ah, mashruucu waxa la yidhaahdaa waa network, infrastructure network oo ah dekada jidka airborka iyo dryboardiga ku taala Galdogo. Aan ka dhex dhignay 2015-kii, haddana shaqaynayso oo immigrationkii dhawaan laga furay, rajaynaynaana in ay noqoto wadadana ay noqoto wadadii isu furi lahayd mandiqada oo dhan. Marka insaa loo fakaro loona baahan yahay mashruuc ku ekaanaya maalgelintu ku ekaan mayso dekada keliya, dekad aan jid lahayn dekad noqon mayso, dekad aan airport lahayn dekad noqon mayso. Marka waxa weeye inaanu ballaarino fikirkeena una aragno in loo baahan yahay mashruucaasi si uu hirgalo, intaasoo infrastructure inay isku xiraato una adeegto dalka oo dhan, ayaa rajaynaynaa insha allah. Marka dowladda federaalka halkan waa laga xusay, runtii waxaan isleeyahay way ka gaabisay taakulaynta iyo dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed oo waxqabsanayay. Markii la yiraahdo public goods-ka amase kaabayaasha dhaqaaluhu waxay ahaan jireen ama la oran jiray waxa ay dowladdu ahayd inay qabato weeye, sabab wax la leeyahay la wadaaga weeye, wax qof gaari leeyahay maaha. Marka mas-uuliyadda dowladda ayay ahayd in ay hirgeliso, bilowdo, maal geliso. Dabcan waan ognahay dowladdeenni awooddeeda, dowlad tabar yar weeye, dowlad burbur dhaqaale iyo burbur siyaasadeed,
iyo dagaalo sokeeye kasoo kaabanaysa weeye eedii mayna marka maxay u qaban weyday u dhigsi weyday dekedo maxay u dhigsi weyday reportooyin oran mayno annaga raasanay annaga la imaanayna annaga hirgelinayna laba laga rabaa marka kow wixii facilitation ah oo dowladda dhexe looga baahan yahay in aysan ku bakhaylina ay si mugle u bixiso oo ay tasiilaadka looga baahan yahay ama ha noqoto aqoonsiga dawliga ahaa ama ha noqoto waxa la yiraahdo waxa loo yaqaano no objection letters waxa weyn micnaha dowladda dhexe in ay wixii facilitation ah maalgelin hadda lagama rabo waxaan ka rabnaa waxa weeye wixii facilitation ahaa oo ay sharciyad ah ilaahayd iyadu inay ku dadaasho aysan ku bakhayn ayaan rabnaa kow waxaan kaloo rabnaa wixii dadku qabsadaan oo ay u dadaalaan oo iyagu ay u hawlgareen oo ay keensadeenna in aan caqabad lagu noqon oo la hor istaagina waa loo baahan yahay laakiin marka haddii dowladdu ama caqabad noqoto ama wixii looga baahnaa ay fududayn weydo markaas hadde waxa weeye wixii lagu heshiiyey heshiiskii dowladnimo iyo social contractigii la wada galay ayaa buraya marka meesha ka baxaya runtii marka waxay imaanaysaa legitimacygii iyo yacnii dowladnimadii aqoonsigii dowladnimo dhabta ah ayaa ku dhumaya meesha marka waxa weeye waan rajaynayaa inaysan saa noqonin waan rajaynayaa in ay dowladdu wixii looga baahnaa ay fududayso kuna taageerto mashruucan runtii sababtoo mashruuc soomaaliyeed weeye hawsheedii weye shaqadeedii weeye waana laga rabaa inay ay hirgeliso middada kale dekaduhu dadku competitionku waa iska jiraa tartanku waa furan yahay waa wax wanaagsan in la tartamo dekadaha lagu tartamo reportooyinka lagu tartamo horumar bay keentaa competitionku xumaan maaha wanaag buu keenaa laakiin xaasinimadu ma fiicna sax maaha waxaan rabnaa marka in dekadii dhismaysaba gobolka ka dhisataba gobolka kale uu taageeraan rabaa sababto a way iskaabayaan runtii dekaduhu waa iskaabayaan reportooyinku network iskaabaya oo midba midka kale u fududaynayo dadku inaysaga gooshaan weeye dekaduhu sidoo kale mid noqoto transshipment oo la dhigo maaragtay containerisko laga qaado mid noqoto maaragtay gudaha iyo gaarsiinta badeecadaha ee dhulka way iskaabayaan they complement each other way iskaabaane ma isburinayaan oo isma kansal garinayaan marka waxaan rabnaa sida odayaal ay ka dhawaajiyeen in dekad soomaaliyeed meel kastoo laga dhisayaba waa la gadanayaa waan ku dhiirigelinaynaa tanna in la iibsado oo la maalgeliyo kuwa kale ee soo socdaana sidoo kale la maalgeliyo lana laguna dadaalo dhismahooda aada baan rajaynayaa aada iyo aada baad u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa laba sano kabacdi insha allah inaan isugu nimaadno dekadii garacad oo dhisantay waddadii oo socota reportooyinkii oo dhammaaday horumarkii oo socday ayaan rajaynaynaa guuriya khayr baan rajaynaynaa budlaan haruun barta soomaaliya ha noolaato mahadsan tihiin